maalmaha kamid aan hadda waxa ugu dhacay wiil mid oo midab haya hortiida daraaga ku gudahay markaa wuxuu sameeyay booliis inta arko daraaga daaqada iga soo tooray ko daaqada iga soo tooray booliiski waa soo wareegeen daraagiska markay soo wareegeen daraagiska ugu qabteen daraagiska ayaa waa la soo tooray ku dhacay waa Soomaaliya xitaa wadanka lacagta ugu weyn oo Soomaaliya loo soo diro qodob joogto soo diraan waxaan rabay inaan ogaado South Africa waxa ugu badan laga shaqeeyo oo dhalinyaradu ka shaqeeyaan maxay Neo dhalinyarada inta badan waxay ka shaqeeyaan location-yadaas aan lagu shaqeeyaa waxa la gado wax la iibiyo maxaa waa wax la iibiyo waa cunto waa waxyaabo badan lagu iibiyaa wadanka oo waxa kamida raashinka kale hilibka kale wax walba oo la cuno bini'aadam cuno sida waxaan wixii intii nolosha bini'aadamka ku baahan tahay oo dhan Soomaalidu iibisa marka ganacsiga Soomaalida location-kaas u badan yahay waxaan u badan waxyaabaha daily use-ka oo sida maalinlaha loo isticmaalo ama raashinka ahaado ama ha ahaadaano waxyaabaha yar oo loo baahan yahay sida omoyinka oo kale waxyaabahaas ma jiraan Soomaali iibisa ama ka ganacsata daraagiska oo kale khamriga oo kale waxyaabo la mid ah oo lagu yaqaan oo leeyahay dukaas waxay iibiyaan daraagisa iibiyaan maya niyo Soomaalidu waxyaabaha ay caanka ku tahay oo Koonfur Afrika aanan weli qof Soomaali inta la soo qabtay aan loo maxkamadeen ama aanan lagu sheegin waxyaabaha kale waxaa kamid inuu san daraagis aanan kumid Soomaalida laguma yaqaano badankood maalmaha kamid aan hadda waxa ugu dhacay wiil mid oo midab haya hortiida daraaga ku gudahay marka wuxuu sameeyay booliis inta arko daraagiska daaqada iga soo tooray ko daaqada iga soo tooray booliiski waa soo wareegeen daraagiska markay soo wareegeen daraagiska ugu qabteen daraagiska ayaa waa la soo tooray ku dhacay waa daraagiska ay iga qaateen Soomaali inay daraagiska dib ugu nahay keenay dhahan waa daraagiska iga qaadeen marka Soomaalidu waxyaabaha ay caanka ku tahay waa ganacsiga caadiga daraagis Soomaalidu kama shaqeeyo badankood daraagis iyo wax balwad la xiriireen isticmaalkooda ka waran dhalinyarada ma isticmaasha oo waa iska dareemi karaa qof oo magaalo jooga waa laga yaabaa hal qof loo qof in la helo laakiin mostly dhalinyaradu ma ku badan tahay niyo waddan haddii la wada aado dadku macnaheedu ma ahan inay wada toosnaadaan oo dad wada toosan noqdaan Soomaalida nolosha ka dhacdo nolosha waddankii ku adkaayay ama ayagoo dhalinyarahay waddankii soo galeen wax xaga waayeen waa jiraan oo dadka South Africanka ah oo derbi jiifada iskala qabsadeen oo daraagiska sida ku isticmaalaan laakiin inta badan Soomaalidu waa dad xamaashi u badan yihiin nambarkooda marka la fiiriyo iyo dadka shaqeysta marka la fiiriyo oo wanaagga lagu yaqaan one percentage ma noqon karaa maya aad u yar yihiin dadka daraagiska isticmaalo aad u yar yihiin oo xitaa qofka markuu daraago isticmaalo qof cid shaqaalaysiinaysa ma jirto cidna u shaqo dukaan geysan mayso marka dadka daroogada isticmaala aad u yarihiin tan kalena dhalinyaradu waa dad jabhadaha la dhigi karaa oo dad wada shaqeysta u badan yihiin marka dadka baagamuddadana waa yarihiin dadka daraagiska isticmaalana aad u yarihiin dabcan waxaa jira muuqaal maalin hore lagu baahiyay baraha bulshada oo la leeyahay dhalinyarada Soomaalida ah ama Soomaalida xaq u dadka wiliinta ku nool dad nolosha ka dhaca ku nool ganacsigoodu dee ma aha ganacsi oo jira ma aha balwadii iibiyaan waxyaabo noocaas camal ah marka aragtay iyo nolosha xagga taalla haddaa isku barbardhigtid yow waxaa soo barbagaan soomaalida ragga ugu jabhadsan ee waddanka ka baxay waxaa aaminsanahay aniga inay South Africa ku nool yihiin rag jabhada oo shaqataga waddanka ka tegay rag adaga ka tegay South Africa ku nool nin jilcanba South Africa inuu na joogina aaminsanahay oo qof nin waa dareemi kartaa nin location tuulo uusan weligiis tegin ama uusan xitaa magaceeda maqal inta tegay ka shaqeystay ama kii macnaha la dagaalan iska celiyey dadka kale la macaamilo waa dareemi kartaa xitaa waddanka lacagta ugu weyn oo Soomaaliya loo soo diro qodob joogto soo diraan nambarka ugu weyn waxaa soo diray Soomaalida dad macnaha iska barbagaan ka shaqeeyana waa jiraan oo dhahaan Soomaalida saanay tahay oo noloshooda waa liitaan sidaaba nin jabhada kama fikiriyo meesha jiifanaa inay qurux badan tahay raashinka cunaayo inay macaan badan yihiin kama fikiriyo wuxuu ka fikiriyaa targetka uu u baxay ama inuu nolosha familkiisa maareeyo ama si hadduu famil leeyahay inuu noloshiisa maareeyo
مركز سوو افريكا انا waxaan aaminsanahay ragga ugu adag ee qurba aaday inay sood afriku nool yihiin rag jabhada runtii amaan mudan dulqaadna badan sood afrika shaqeeyo.